assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadaha qiimaha badan oo kulanti wacna wanaagsan ku soo dhowo barashada powerpointiga. Muuqaalkani waxaan ku baran doonaa bwenaynakiis sida aad u darsan lahayn sawir slidiskeena. Mararka qaar waxaa u baahan kartaa inaad halkan soo qorto sawir qurux badan si aad wax uga beddesho una hagaajiso. Haddaad nagu cusubtay saaxiibka qiimaha badano, fadlan waan jeclaan lahaa inaad nagu soo biirtid adiga ayaan kuu soo dhoweynahay. Haddii aad nala joogteen, waxaan ka codsan lahaa inaad muuqaalka leeg karayso. Haddaba markii aan doonayo inaan slidiska kusoo darsado picture ama sawir, waa si fudud. Waxaan tagayaa home, cafwan waxaan tagayaa insert. Halkan waxaan ka xulinayaa meesha ku qoran tahay picture. Marka aan ku dhufto, wuxuu dul geynayaa halkii sawirku uu yaalay. Waxaan tagayaa desktop, waxaan ka tagayaa powerpoint. Halkan ayaa waxaan ka xulanayaa midka aan doonto, ahaan oo kale kaas ayaan iskaga dhufanayaa. Waa u jeedaa oo sawirka hadda halkan ayuu isoo kala. Haddii aan rabo waa weynayn karaa, haddii aan rabana waa yarayn karaa, oo waxyaaba badan ayaan ku samayn karaa. Waxaan filayaa waa u jeedaa. Qaabka fudud ayaa saaxiibka qiimaha badan loo soo gashadaa sawir marka aad doonayso inaad soo gashato slidiskaaga. Hadda haddii aan ka slid garayno oo aan tagno halkan oo new slide and new aan ka doorano oo kan oo kale click siino oo aan kasoo doorano create, waxaan tagaynaa insert. Halkan waxaan ka dooranaynaa picture, kabacdina midki aan doono ayaan soo gashanaynaa. Kaasoo kale ayaan soo gashanaynaa. Hadda marka aan doono kasaa dhiganayaa, waa yareyn karaa, waana weyneyn karaa, waxaan rabo ayaan ku sameyn karaa. Daawadaha qiimaha badan, haddii halkan aan soo gartay, fadlan waxaan ka codsan lahaa inaad muuqaalka sii sheer kareyso.